Assalaamu calaykum soo dhawaada akhyaarta qaaliga waxaad ku soo dhawaataan sheeko kale oo aad u xiiso badan. Familkan u jeedaan waxay dhaleen wiilkan lagu magacaabo Muraad, waxayna rabaan inay u guuriyaan gabar kale oo ka dhalatay famil kale. Ayadan waxaa lagu magacaabaa Lisa, waxayna diidan yihiin labadooduba inay isguursadaan, balse familka waxay ku dadaalayaan inay isu keenaan Lisa iyo Muraad, waayo labadaas famil waxay ka soo jeedaan famil awood badan welibana xukumi jiray waddanka ay ku noolaayeen. Labadoodana markii la isku soo hadal qaadaba way xanaaqi jireen oo way isnaceen labadooduba, maxaa yeelay ayagoo aanan isa soo doonanin ayaa familkooda isku soo riixayaan, mid walbana xanaaq ayuu meel la fadhiyaa. Familka ayaa maalintii dambe u heshiiyey, kadibna way isu keeneen. Intaa kadib way uga dhex baxeen oo way ka dhuunteen hal mar, miriq ayayna ka dhaheen, ayaga ayaana isku soo haray. Kadibna waxay sheekaystaanba ayagoo isku canaananaya, maxaad iga soo doontay, aniga kuma rabo. Midba midka kale ayuu leeyahay, amba kuma rabo, adiga maxaad iga soo doontay. Kadibna waxay yiraahdeen familkeena ayaabana isku keenaya, anaga isma rabnee aan isnabadgelino, aniga waaba ku nacay. Labadoodii waxay ka taagan tahay khaatiyaan. Waxaa soo daba socdo laba nin kale oo tuuga ah, weliba dhar madow gashan, wejigana uu xiran yahay. Labadoodii waa ay dareemeen in la daba socdo. Intaa kadib way carareen, gacanta ayuu uga dhigay Muraad gabadhii, waana ula cararay. Nimankiina way ka soo daba carareen ayagoo rabaan inay dilaan Muraad iyo Lisa. Ugu dambeyn derbi ayay ku yimaadeen oo aysan ka gudbi karin. Nimankiina waxay bilaabeen inay awoodooda hal mar u isticmaalaan oo ay ku tuuraan si ay u dhintaan Lisa iyo Muraad. Balse mar alla markii isku soo dhawaadeen waxaa ka soo baxay iftiin aad u weyn labadoodii, welibana awood fara badan wata. Nimankii way cabsadeen, waana ay ka carareen meeshii. Muraad iyo Lisana waxay bilaabeen sheekadoodii ahayd inay isnacaan mar labaad. Intaa kadib waxay u soo noqdeen familkooda ayagoo uga sheekeeyay qisadii soo qabsatay. Intaa kadib oday waayeel ah ayaa waxa uu ku yiri, waxaa jirta naag awood badan oo lagu magacaabo Melinda. Waxay ahayd mid awoodeeda u adeegsata dadkoo dhan si ay u baabi'iso. Waxay baratay awoodo kala duwan, weliba awood madow ayay lahayd. Qof alaala qofkii isku dayay inuu la dagaalano waa ay ka awood badneed oo ay dili jirtay. Intaa kadib waxaa dhacday in laga wada baqo oo dadkii oo dhan ay ku dhiiran waayaan, balse laba nin oo awoowayaashiina ah ayaa waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Melinda. Intaa kadib waa ay ka awood badiyeen, waana ay dileen, waxayna u bedeleen sanamkan yar aad u jeedaan. Ayadiina sidaas ayaa looga awood badiyey, waxaana la keenay madxafka. Madxafka ayay taalay, balse waxaa haday qof aan la ogeyn, waana ula cararay. Arrinta aan idinka qarin jirnay ayaa waxay tahay awoowayaashiinii hore ayaa waxay lahaayeen qoorta waxa idin suran labadan dhagax, mid ka cad iyo mid ka madow, oo labadiina aad kala qaadateen. Awoowayaashiina aad ka soo dhaxasheen waxaa ku jira awood fara badan, idinka ayaan awooddaas iska leh. Haddii aad isla isticmaashaan naagtaas Melinda ah waad ka awood badin kartaan, waayo waxay haysataa awood fara badan. Haddiise aad kala fogaataan oo aad mid mid ugu tagtaan way idin dilaysaa. Labadoodii waa isa soo raaceen, waxayna soo aadeen meel ay ku tababartaan si ay ula dagaalamaan naagtaas awoodda badan. Waxay u yimaadeen macallin, isagiina waxa uu baray sida loo isticmaalo awooddaas. Waxaanu ku yiri, waa inay ila joogtaan muddo aad u dheer si aad u tababarataan. Ayagiina way ogolaadeen. Meesha waxaa kaloo joogay nin lagu magacaabo Shady. Shady waa ninkii soo xaday naagtii Melinda ahayd sanamkeedii. Intaa kadib waa uu qabtay, ayadii ayaana dhex gashay hal mar. Waxayna rabtaa inay u adeegsato rufiyaan ahaan oo ay ka dhigato rufiyaan si uu ugu dabagalo labadan ciyaal. Intaa kadib hal mar ayay ka kor qaylisay, waxay ku tiri, Shady, waxaan kaa rabaa inaad labadan aad kala geysid, welibana aad labada dhinac kala marisid awoodooda si u kala jabto. Intaa kadib ayaan ka faa'iideysanayaa, waana dili doonaa labadooda. Sidaas ayay ugu ogtahay ayuu yiri. Waxaanu isku bedelay hal mar cook ama chef, ninka cunto kariyaha ah. Waxa uuna rabaa labadooda inuu isku diro. Ayagoo practice gareynaya awoodooda ayaa hal mar gabadhii yarayd ee Lisa ahayd waxa ay tuurtay awood ayadoo aanan ugu talagalin, ayaa waxay ku dhufatay oo ay caloosha ka gelisay wiilkii Muraad ahaa. Dhulka ayuuna ku dhacay isagoo dareemay xanuun aad u fara badan. Waxaanu yiri, adiga waad i dishay, welibana ka saad i dishay, maxaan kaa sameeyay? Mise waxaad ka faa'iideysanaysaa kisteer aan ku aaminay. Ayadiina waa ay xanaaqday, welibana ilin ayaa ka soo daadatay oo waxay rabtay inay raali geliso, balse hadal waa uu ka soo fuqi waayay, waana ay ka carartay. Waxayna u soo samaysay keeg yar oo ay isleed ku raali geliyay marka uu dego. Ayadoo keeg u soo wadaa ayaa waxaa ka hor yimid ninkii ahaa Shady
oo ahaa ninkii soo adeegsatay naagtii Melinda ahayd. Wuxuuna ku yiri ii dhiib, aniga ayaa u geynayo, waan ogahay inuu ku xanaaqsan yahay, balse aniga ayaa kaala soo hadlaya. Kadibna way u dhiibtay, isagiina waxa uu ku daray sun, welibana qofka caloosha ka qabanaysa. Waa uu soo qaaday, waxuuna rabaa inuu isku diro labadooda. Ninkii Muraad ayuu keenay, waxuuna ku yiri waxaa kuu soo samaysay gabadhan yar ee Lisa, waxayna rabtaa inay ku raali geliso, wayna ka xishoonaysaa. Ha niyad jabinin gabadha yare, tartiib u cun. Intaa kadib waa uu aqbalay, isagoo isla gabadha ayaa ku soo dhiibtay. Markii uu cunay oo uu dhameeyaba waxa uu dareemay calool xanuun oo caloosha laga qabtay, waxaana qabtay ninkii. Waxa uu ugu daray oo soo cararay, isagoo soo aaday gabadhii Lisa ahayd oo ku soo qayliyay. Wuxuuna yiri adiga waxaad rabtaa miyaa inaad i dishid, weliba aad nafta iga qaadid? Waan ku ogahay inaad khiyaanooley tahay, mar dambe naagtayda ha ka soo bixin. Gabadha way la wareersan tahay waxa uu sheegayo oo maba dareensanaba waxa lagu sameeyay. Aad bay u murugaysan tahay, meesha ayayna iska fariisatay. Intaa kadib waxaa yimid ninkii Shady oo ka faa'iideysanaya dhibaatada soo dhex gashay labadooda. Kadibna wuxuu ku yiri ninkan waa u geeyay, balse isagoo kibirsan oo aad u qalqaylinaya ayaan u tagay, waan u diiday. Waxa uuna ahaa mid aad u xun, welibana wuxuu ku xamanay macalinkaaga oo waxa uu dhahayay aniga nafsad ahaanteyda iyo kali ahaanteyda ayaan u dagaalamayaa, naagtaasna aniga ayaa ka awood badinayo, mana rabo inuu adiga kula jiro oo kula dagaalamo. Waxayna iyadii ku fikirtaybo ayadan inay gooni u dagaalanto maadaama uusan isaga u baahnayn. Intaa kadib waxaa yimid qof ordaya oo wuxuu ku yiri Lisa hooyada iyo aabaha waa la afduubtay, sidoo kale Muraad hooyadiis iyo aabihiis waa la afduubtay. Gabadhii isla markiiba way carartay si ay isu badbaadiso hooyadeed iyo aabaheed. Wiilkan wuxuu ku fikirayaa oo ka shalaynayaa gabadha sida ula dhaqmay, waxaana rabay inuu soo raali geliyo maadaama uu xanaaqsanaa xilligaas. Intaa kadib isagoo isla banaanka u bax, waxa uu soo galay wiil ordaya, wuxuuna ku yiri waalidiintaada waa la afduubtay, waxaana afduubatay naagtii Melinda ahayd. Isagiina uu soo cararay, goonidiis ayuuna u soo cararay. Waxayna yimaadeen godkii ay deganeed naagtii Melinda ahayd si ay u soo badbaadiyaan. Kadibna way iska hor yimaadeen, waxayna garan waayeen wax isku sheegaan maadaama ay isdagaashanayeen, balse waxay bilaabeen inay isla galaan godka si ay u soo badbaadsadaan waalidiintooda. Labadooda waalidba waxay u kala xiran yihiin laba geed oo dhaxda waxaa ka taagan naagtii Melinda ahayd sanamkeedii, labada dhinacne labadii tuug ee u shaqaynayay. Intaa kadib waxay yiraahdeen hooyadeen iyo aabaheen inoo soo daay oo waalidiinteena inoo fasax, haddii kale waan ku burburinaynaa, waana ku dilaynaa. Kadib sanamkii ayaa hadlay, waxa uu ku yiri anigii maad i dili kartaan, waad beentiin. Kadibna waxay yiraahdeen waalidiinteena inoo daay sida ugu dhaqsiyaha badan, anaga gooni isku dagaalno, laakiin waalidiinteena waxbayna kama samaynin. Waalidiinteena miyaad rabtiin ayay tiri, haddii sidaas tahay labadiina dhagax isiiya oo indhaha ii geliya, haddii kale waan gubayaa labadiina waalid, kow ayaana ka siinaya idinkoo arkaya. Kadibna waxay yiraahdeen labadiina dhagax waan ku siinaynaa, balse waalidiinteena inaad noo badbaadisid ayaan kaa rabnaa. Haddii aad sidaas samaynaysid farta ayaan kaa saaraynaa. Waalidiinta ayaa laha samaynina, hana siinina, naagtan way idin khiyaanaysaa. Balse ma aysan dhegeysanin, waa ay siiyeen labadii dhagax. Isla markiiba iftiin ayaa ka soo baxay naagtii oo waxayba noqotay naag caadi ah, welibana aad u fool xumo badan. Iyadoo qoslaysa ay meeshii ka soo baxday muddo aad u dheer. Sidaan ma aanan noqon ayay tiri, balse hadda aad ayaan u faraxsanahay, waxaan dareemayaa raaxo, hadda ayaan xukumi doonaa waddankan oo dhan. Muraad ayaa ku yiri ballan ayaad naga qaaday, waalidiinteena inoo fasax, waan ku siinay waxaad rabtay. Ballan labadiinan caruur waxaad tihiin doqomo, sidee ayaad igu aaminteen aniga? Waalidiintiin iska daayay, xitaa idinka ayaan idin dilayaa, nafta ayaan idin dhaafinayaa, aniga ayaan xukumayo magaaladan iyo waddankan oo dhan. Kadibna waa ay soo miraqday oo waxay hortimid gabadhii Lisa ahayd, waxayna ku tiri aniga dhinacayga maaw, aniga ila shaqeey oo waxaad noqotaa garabkayga, waxna kuma yeeli doono, balse wiilkan ayaan dhul kala jarayaa, kow ayaan ka siinayaa maadaama uu cadowgaaga yahay. Wiilkii ayaa ku yiri ha aaminin naagtan, aniga waxaan ahaa qof wanaagsan, waxaan ku dhahay inay waxba ka soo qaadin, waan xanaaqsanaa, iga raali noqo oo iska kii cafi, balse naagtan ha aaminin, waa khiyaanooley. Intaa kadib waxay ka kacday hurdadii, waxayna dareentay naagtan inay tahay tuugad iyo khiyaanooley. Waxayna tiri naaya adiga kuma aaminayo, waan iska kaa dhicinayaa. Melinda aad bay u xanaaqday, kadibna waxay bilowday inay la dagaasho oo weliba awoodeeda ay ku soo tuurto. Labadooda waxay iswadaarsadeen awoodo fara badan maadaama aysan tababar fiican haysanin. Wiilkii ayaa horteeda maray, gabadhii iyadana way ka soo hormartay iyadoo isleh naagta hortiisa dil, balse maxaa dhacay? Awoodoodii ayaaba dhamaatay.
Intaa kadib naagtii ayaa iska sii wadatay awooddeeda oo waxay rabtaa inay disho. Waxay samaysataa awood aad u weyn wayna ku soo tuurtay. Aadam ayaa arkay inay baxar ku jirto gabadhii Liisa ahayd, isaga ayaana isku dhigay intuu ku soo booday, waxaana ku dhagtay awooddii madoobeed. Dhulka ayuuna hal mar ku dhacay isagoo weliba u ekaaday qof dhintay. Gabadhii yareed way murugtay, kadibna waxay tiri ka kac ha iga dhimanin, waa ogtahay inaan ku jecelahay, saaxiibkay aad ahayd, ha dhimanin, kuma aanan necbanayne ka kac hurdada. Ilin ayaa ka timaaday, ilintii ayaa waxay ku dhacday wiilkii xabadkiisa. Markaas kadib waxaa ka soo baxay iftiin aad u weyn, labadoodii hareereeyay, wiilkiina waa uu ka kacay. Intaa kadib waxaa u soo noqday labadoodii dhagax, waxayna xaqiiqsadeen in haddii ay isla shaqeeyaan oo ay hal mar wada dagaal galaan ay guuleysan karaan. Hal mar ayay awooddoodii isticmaaleen, weliba awood aad u weyn ayaa ka soo baxday. Naagtii waa ay qaylinaysaa, ha samaynina ay leedahay, maxaa yeelay waxay ogtahay haddii ay wada jir ku soo tuuraan inay ka awood badinayaan. Waana ay dileen, ayadiina waxay ku celiyeen mar kale sanamkeedii, welibana dulufka ahaa ee foolxumada badnaa. Intaa kadib waxay noqotay qof aan waxba tarin naagtii Melinda ahayd. Labadii familna waa isku soo dhawaadeen ayagoo labadoodii caruur is ogolaadeen. ilaa iyo halkan haddii aad nala soo gaartay aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad videoga like inoo saarto oo aad 1000 like inoo gaarsiisid. halkaaga laq ayaa wuxuu u dhigmaa 1000 like ee la soco, subscribe-na dheh oo channelka ku soo biir. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii ka soo jawaabtay su-aashii hore aan idiin weydiiyey oo ahayd waxaad sheegtaa labada wadan ee midka ugu dadka badan iyo midka ugu dhulka weyn. Labadoodiiba waad ka jawaabteen oo Ruushka ayaa ugu dhul weyn, kan ugu dadka badanne waa Shiinaha. Su-aashaan maanta idin weydiinayo waxay tahay waxaad sheegtaa buurta ugu dheer Afrika magaceeda iyo waddanka ay ku taalo.